dadan oo ahayd mid aad u xanuun badan ayaa waxa ay sababtay geerida sheekh cumar cabdi iyo laba caruura uu dhalay iyadoo bilowga masiibadan ay ka timid dab ka kacay guriga marxuum sheekh cumar cabdi sida uu sheegay cabdulaahi xuseen cabdiraxmaan oo ka mid ah ehelada dadkan geeriyooday markaasaas tama aragna walaay buug iyo walaaran buugtimada aran habani kooni koob kooni oo gumeel aanu qabna kewaan kulay dad badan baa xafidinaa gurmuti kooti marka insha Allah saas walan dheeng may buu ilaahay kuleega ku jeeyaa saan ka dhakan nas ko leeyahay lan oo jaamada maraya jaamada aad dhakadaan saadatan hada jaamada dhakadaan marka gaabti saasu aan u maaragnaa dad iskool barasho jeero baa qasaw ah dhamati shil dhamati guriga kala gubidan hal anuk yaan fuuga tabaxdo kala ee mayba kala la jaraa ya wadaadina ta haamleeta gudoomiy ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Dr. Yusuf Bare ayaa ka tacsiyay dadkii ku geeriyooday masiibada bismillaah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in halikun illa wajhahu weba tacsin daraane dhamaan heeladi ee qaraabadi ee dadkii raxamka ahay ee ku baheen dadkii musiibadu maxay tahay ka dhimade ilaahay naxariisto aawkii lamaadii cunug meel ka gubadeen ilaahay naxariisto anoo ka hadalaa magaaga afka maamulka degmada Baydhabo weba tacsin daraane dadkii dhamaan walka naqade heeladi oo kullu sho intaasiyana weeb waa walqoran ahaayeen kullu nafsin daa'iqatul maut lan walbu weeb waa nafsadii weeb waa maxay ahto dhimashada ee geerida weeb waa nafulba dhadhamiyaasa lagna ma og meel usu ka dhimada ma og oo ma tadri nafsu maada taksibu qadan oo ma tadri nafsu bi ayi ardin tamuutu marka dad shahiiday way haayeen maxay ahto iyo oo gurisho ka jiraan kitaabshu akhristaan dhimadeen ahaayeen ilaahay jannada ku waraabiya oo noo maamulkeena eedeedan ka taxsiyana dadkii heladii qaraabadii insha Allah ta'ala wali karaankeena oo maxay ahto contribution keenay wala insha Allah ta'ala gurigi meel ka gubaday dadkii walka naqadina wala aan qodo doona sidan ka dhaqsiya badan beedin ilaahay kariim insha Allah ta'ala assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waa dhacdo murugo leh oo aan hore looga arag magaalada Baydhabo Cali Ilyas Cabdullaahi telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo magaalada Baydhabo